madax dhaqameed salaadiin odayaal iyo waxgarad kale oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Buuxo ayaa soo dhaweeyay go'aanka furista ururada siyaasadda Soomaaliland waxayna ku taageereen madaxweynaha arintaasi iyagoo sheegay odayaashani inay ku taageersan yihiin xukuumadda Soomaaliland in la furo ururada siyaasadda waa sida ay sheegeen waa kuwa madax dhaqameedka oo arrimahaasi ka hadlaya waanu ku faraxsanahay in ururada la furo sababtoo ay tahay dee in badan saddex dhagax baan la dul taagnaa in saddexdaan la beddelo saddex kale yimaadaan waanu taageersannahay waa soo dhaweynaynaa waxaan leeyahay madaxweynaha waa ku mahadsan yahay garashada uu gartay in la furo ururada waanu ku taageersannahay hadday ku yaro soo noqonayaana shicib baan u nahay asxaab baan u nahay ku dooranayaan nahay hadday qaar kale cusub imanayaana waxaan u nahay shicibkii Soomaaliland dooranaya baan nahay waanu taageersannahay in ururada la furo cidna u dardaar warimayno buqi mayno waxaan aad iyo aad waxaan u taageersannahay in la furo ururada ku taageersanaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muse Riixi Cabdi waanu taageersannahay xisbiyada uu furay ururada waanu ku taageersannahay xisbiga oo taageersannahay waanu kugu mahadnaqaynaa dadku foodu iskula jiray haddii ururada xisbiyada la furo Salaan Maxamed Jaamac waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa furitaanka ururada ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay ururada la furay lagu dhawaaqay sharciga iyo dastuurka Soomaaliland wax loo eego qabta la furayo ee madaxweynuhu ku tallaabsaday aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waa arrin horumar loo baahan yahay diyaarna waa loo yahay ka aqal ahaan iyo ka beel ahaanba waxaan soo dhaweynaynaa furitaanka asxaabta siyaasadda doorashada lafteeda xisbiyada dadku waxay xisbiyadan ku daalay kuma aan daalayna way waa xisbiye jira oo joogay laakiin waxa uu leeyahay xisbiye la wada leeyahay kuun xiriirnin lama leeyin bay ahaayeen saddex dukaan aan qotaa quma hayno nuuna mid ka yimaado calafkiisa ha qaado mar labaad waxaan balayeenayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee furay ururada ku dhawaaqay ururada waa lagu dhawaaqay waa xeer number 14 tobankii sanaba mar baa la furayaa annagu siyaasiyiinti baanu nahay waa taageersannahay dalka iyo dadka u diinaya ummadda mushaaca u diinaya hambalyeenaya marlabaadka baarlamaanka lagu xiqay ee la doortay oo meesha la geeyay ummadiidan dooratay ee idinku xiqay bay eegaysa u sameeya ummadda cadaalad sameeya ummadda eega oo ka xashooda waa Sulaal Cabdisalaam Maxamed Jaamac waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa furitaanka ururada ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ururada madaxweynuhu ku dhawaaqay waa taageersanay in la furo mar hadday xilligoodii gaareen in la furo oo ciddii xisbi doonaysaaba u diyaar garowdo weynaha xisbiyadu furay waxaanu baarlamaankana leenahay war asxiiya dadka dagaal hawla imaaninaya ururada uu madaxweynuhu jamhuuriyadda Soomaaliland magaranaysa uu ku dhawaaqay in la furo ayaanu taageersannahay si mug iyo miinsaale baan u taageersannahay oo ku faraxsannahay oo aad u raacsannahay oo naga raabtay oo aanu doonaynado wakhtigeeduba nagu dheeraaday xisbiyada lagu dhawaaqay in la furo waanu diyaar baanu u nahay aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ururadana gobolka togdheer uu ka midaysaya in ururada la furo foodu iskula jiray haddii ururada xisbiyada la furo aad baa loogu mahadnaqay xisbiyada jira iyo dadku kala badan markaa in marba xisbiyo la furaa dastuurkaana ku taalaa waxaana leeyahay muddadan imika toshtobanka sano laga dhigay in laga soo galabyaa oo canoosho sano laga dhigo mashada sano mar la furo shalayto waxa kaloo cambaaraynaya shalayto fadhigii uu fadhiisiyey guddoomiyaha baarlamaanka sharci daru aha iyana madaxweynaha qaranka oo ku dhiiraday oo go-aanadiisii lagu yaqaanay qaatay ee uu qaadan jiray ee ku dhiirashada lahaa ee ku dhaca badan lahaa ku dhiiratay waqtigii loo baahnaa aad iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyeynaynaa weynahu waa soo dhaweynaynaa waana kula shaqeynaynaa xisbiyada in la furo haddaan cuqaashi gobolka togdheer nahay annagoo ku hadlaynaa afka madax dhaqameedka gobolka togdheer waxaanu taageeraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland furitaanka ururada iyadoo xisbiyada hore waqtigoodii liisanka u dhammaaday waxaanu taageeraynaa waa hambalyeynaynaa oo soo dhaweynaynaa furitaanka ururada axmed maxamuud ibraahim boqore wararka telefishinka CBA burco hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama
حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة لوجو بلارن جيجي سوماليلاند.